السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسور wada walaalina qiimiga badan oo channelkeena Zack Multimedia maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay su'aal ka timid mid kamid ah walaalaha ku xiran YouTube channelkeena kaas oo dhanka iyo WhatsApp-ka su'aashan iga soo yar weydiiyay runtii su'aasha waxay yar ahayd muuqaalkaasna wuxuu ahay mid intro ah runtii muuqaalkaasi marka uu ii soo yar diray aan si wanaagsan aan u daawaday waxa igaaga soo yar baxday 3 su'aalood qayb kamid ah waxay ahayd sidee ayaa muuqaalkani loo geliyay light sweep haddaad fahmi laadahay qaybta dambe ayaan kuugu sharxi doonaa sidoo kale muuqaalkan wuxuu yarawatay Sondi SFX-ka walaalkana wuxuu aad iyo aad ugu baahnay waxay ahayd Sondi SFX-kaasi loo adeegsaday haddii ay fahmi laadahay asagana dhib malahan waan ku fahamsiin doonaa su-aasha saddexaadna waxay ahayd sidee loogadani kaligeeda ee iskugu yar qoraysaa taasi dhib malahan oo muuqaal kale ayaan kasoo samayn doonaa laakiin haddeertaan muuqaalkan waxaan kaga jawaabi doonaa labadii su'aalood ah sidee muuqaalka loo geliyay light sweep iyo intee ayaa laga yar helayaa Sondi SFX-ka light sweep-ka haddii aan usoo gudubno sida haddeertaan aad qoraalkan aad u jeedo qoraalkan waa sida caadiga ah wax transition ah ku jiro malahan laakiin markii aan qoraalkan light sweep aan gelino waa nalkaasi yariiska sida uu qoraalka u yara dhexmarayo haddii ahaato loogana sidaas oo kale ayaa loo samayn doonaa sidoo kale muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago Sondi SFX-ka halka laga yar helayo waa maxay marka Sondi SFX-ka runtii muuqaalada inta badan waxyaabaha qurxi waxa ka yar mid ah Sondi SFX-ka inta badan waxyaabaha aniga aan adeegsado transitionska markaan yara adeegsanayo wuxuu yara wataa cod yar sida codkani oo kale iyo sidoo kale codkani oo kale marka waa codad yar ma ahan muusika sidaas u dheer ma ahan waa cod la soo yara farsameeyay aad iyo aadna ayuu muuqaalada inta badan ugu wanaagsan yahay marka ku soo dhawaada waayahay haddeertaan marka waxaan ku yara horumaraynaa qaybta iyo light sweep-ka sidee ayaa loogu sameeyaa Adobe After Effects ugu horreyn marka haddeertaan waxaan soo furanaynaa software-keena Adobe After Effects ayaan soo furanaynaa markaan Adobe After Effects aan sidan ku soo yar furno ugu horreyn marka wax kale ma dhahayno waxaan leenahay new composition noo yar samey marka new composition-ka sidaad u jeedo waxaan rabnaa full HD kadibna waxaan leenahay transition ama waxaan leenahay text animation oo kale aan iska iradhaano waa waxa rabto waad dhihi kartaa kadib marka waxaan yaran leenahay okay haddeertaa markaan okay aan dhaano sidaad u jeedo waxaa noola sameeyey composition kadib haddii adiga aad rabto loogadaada inaad lightkaas aad soo dhexgeliso waad soo gashan kartaa loogadaada aniga markaa haddeertaan waxaan ku yara sameynaynaa text marka text toolkaas ayaan ku dhufanaya kadib marka waxaan leenahay click ayaan screenka ku siinayaa kadib marka waxaan iskaga qoranayaa Zack waa xoogaar waa small capital aan ka dhiganaa caps logo ayaan daaraynaa kadib marka move toolka ayaan dooranaynaa markaan sidaan aan u yara sameyno textiga ugu horreyn marka waxaad iska yara fiirisaa anchor point-ga in uu centerka ku yara joogo marka anchor point-ga sidee ayaa centerka aad u goyn kartaa waa calaamadani ayaa waxa la dhahaa anchor point kadib marka waxaan kaliya tagaynaa bind behind-ka anagoo control-ka hayno laba jeer ayaan click siinaynaa kadib marka sidaa u jeedo anchor point-ga qaybtii centerka ayaa noola geeyay kadib haddeertaan move toolka ayaan dooranaynaa kadib marka geesahan ayaan kasoo yara weyneynaynaa keliya adiga shifti ayaad qabanaysaa hal mar ayaad click siinaysaa kadibna shifti ayaad qabanaysaa si cabir isla eg ah oo kuugu yara sameeyo kadib sidaan ayaan centerka ku yara keensanaynaa haddeertaa marka tagastiga waan yar qornay haddii kalarka tagastiga uusan ku cajab gelinin keliya laba jeer tagastiga yara dooro markaad yara doorato kadibna meeshan sidaad u jeedo characterka qaybtan ayaad kalarka ka yara bedeli kartaa marka anaga haddeertaan kalarkan waan u baahannahay oo sidaasi ma ku bedelanayno marka ugu horreyn marka sidee haddeertaan aan light sweep aan usoo gelin karnaa marka ugu horreys waxaan tegaynaa dhanka iyo effect and preset-ka kadib marka waxaan qoraynaa cc light sweep sidaa u jeedo qaybtan inta ayuu kaaga soo yara baxayaa cc light sweep kadib marka sidaa u jeedo si toos ah kilibkan waad ugu yara degin kartaa oo dhanka iyo text layerka ama si kaleba waxaad samayn kartaa in asaga aad soo jiido aad textiga aad ku yara duldeyso waa option kale adiga kuu banaan marka sidaad ugu jeedo meeshan waxaa noo soo yargalay light wax iftiin ah oo kale ayaa noo soo yargalay calaamadani ayaad meeshaad rabto yara geynaysaa sidaa u jeedo saas ayaad u marsiin kartaa sidaa u jeedo waa lightkan oo inta badan aad ku aragto introiska oo telefishinada inta badan adeegsadaan kani kaliya ayaa loo adeegsadaa marka haddeertaan qaybta centerka ayuu noo yara joogaa aniga qaybta dhammaadkaani ayaan keenaynaa
marka qaybta inta dhamaadka aan yara keensano kadib marka waxaan rabnaa lightkan inuu inta kasoo bilaawdo inta ku dhamaado ayaan rabnaa kaliya marka adiga haddii aad rabto lightka kalarkiisa inta ayaad ka yara bedeli kartaa oo waxaad leedahay kalarkan cadaanka uma baani marka anaga hadeertaan kalarkan cadaanka ayaan iskaga yara dhaafinaynaa ugu hore marka waxaan dooranaynaa center keyframekiiska ayaan dooranaynaa marka waa in iska fiirinaa play heatkan inuu noo joogo qaybta bilowga ah marka waxaan yara leenahay center keyframekiisa ayaan daaranay xoogaa yar seconds yar ayaan soo yara baxayaa secondskaas yar aan soo yara baxo kadib light sweepkani ayaan sidaan usoo marsiinayaa sidaa ujeedo anigoo kilig tahaya ayaan sidaan usoo yara marsiinayaa oo inta badan telefishinada ayaa yara adeegsadaan kani hadeerta marka animationska yar waa nooga yara jiraa keliya kani keyframeskiisa ayaan rabnaa inaan yara aragno keliya layerka yara dooro kadib marka waxaan leedahay u sidaa ujeedo labada keyframe inta ayay ku yara jiraan xoogaa yar aan seconds-ka aan badayno xoogaa yar slow motion aan ka yara dhigno fast waa hadeertaan marka hadeertaan marka si aan u qurxino labada keyframe keliya labada keyframe ayaan dooranaynaa markaan doorano kadib waxaan leenahay right click kadib waxaan kasii dooranaya keyframe assistant kadib waxaan leenahay easy marka hadeertaan yara variable sida uu lightka kusoo yara galayo marka sidaad u yara jeedo lightka si speed ayuu kusoo yara galayaa xoogaa yar kan le ziyaada oo kasii fogay mar alaala aad usoo dhaweyso fast ayuu noqonayaa mar alaala aad kasii fogeysana slow motion ayuu noqonayaa sida ujeedo lightka sidaas ayuu u yara marayaa sidaan marka Adobe After Effects sidaas sahlan ayaa loogu yara sameeyaa light sweepka haddii aad rabto logo animation haddii aad rabto facekaaga xitaa sidaas ayaad ugu isticmaali kartaa marka waxaan filayaa inaad fahantay sida ugu fudud ee loogu sameeyo light sweep hadeertan marka waxaan yara galaynaa qaybta iyo Sondi SFX-ka meesha aan ka yara helayno ugu hore marka iska yara fiiri khadka inuu ku yara daaran yahay waayo waxaan kala soo degi doonaa dhanka iyo browserka ugu hore marka hadeertaani waxaad soo furanaysaa ani browser markaani aad adeegsanayso ugu hore marka hadeertaan Chromeka ama browserka aad adeegsanayso waa soo furan kartaa kadib marka waxaan meeshan ku yara qoranaynaa intro hd.net kan hore ayaan ugu soo yara hadlay marka haddii aad rabto cashir hore ayaan kasoo yara sameeyey sida waxyaabaha loogula soo degto marka asaga ayaan gudagalaynaa kadib marka waxaan yara leenahay enter markuu kuusoo yara gudbiyo dhanka iyo websiteka adiga marka dhammaanka marka kama wada raadin kartid meeshanoo dhan kama wada raadin kartid waayo waqti badan ayay kugu qaadanaysaa keliya marka qaybtan searchinka ayaad imaanaysaa marka waxaad ku yara qoranaysaa waxaad adiga u baahan tahay marka waxaan leenahay Sondi SFX-ka ayaan u baahannahay kadib marka waxaan leenahay searching marka dhabaanadan ayay inta badan soo yargeliyeen waayo markii hore kuma uusan yara jirin sida ujeedo February 8 ayaa la soo yarageliyey marka waa bishan gudaheeda aan ku yara jirno dhammaantood marka dhabaanadan ayaa la soo yarageliyey marka midka aad rabto ayaad la soo degi kartaa qaarkood GB-yadooda aad iyo aad ay u fara badan yihiin marka tusaale marka hal xabo oo kale ayaan rabnaa inaan la soo yara degno waana iska yara fiirinaysaa qaabka markaas ay yihiin kuwa qaarkood waad dhegeysan kartaa kuwa qaarkoodna ma dhegeysan kartid oo si toos ah inaad la soo degto kaliya ayay kaaga baahan yihiin marka ugu hore marka kan oo kale ayaan fiirinaynaa oo marka ugu hore marka markaan kusoo yaro dhufno qaybta hoose ayaan usoo yara baxaynaa marka kan sidaad u jeedo waad dhegeysan kartaa Sondi FX-ka uu yahay waad dhegeysan kartaa marka dhammaantood sidaan oo kale ayaad u tijaabinaysaa adiga kuwa aad rabto marka meesha markaad ka yara daarato kadib meeshan ayaad kasoo degsanaysaa marka kuwan inta badan xayeysiino fara badan ayay ku gelinayaan kaliya waxaad ka doorataa user drive kan ay tahay ayaad yara xulinaysaa kadib marka wuxuu ku gudbinayaa meesha aad kala soo degi lahayd wuxuu ku sheegayaa inta qofood ay degsatay waa 12 qofood Sondi SFX-kani sidaad markaan aad u jeedo waa 874.1 MB marka I'm not robot ayaan leedahay kadib marka wuxuu ku leeyahay create download linki kan dhowr jeer inaad ku celceliso ayay kaaga baahan tahay marka xayeysiino fara badan ayuu ku gudbinayaa marka kan iska soo yarxir markaad download dhahdo ku yara celi marka qaybtan inuu kuu soo gudbiyo ayaa laga doonayaa kadib marka waxaad kasii dooranaysaa click to download markaad click to download aad dhahdo ama softwareka kugu jiro markaasi lagugu soo yara dejinayo ayaad yara dooranaysaa marka aniga hadeertan waxaan isticmaalayaa internet download manager kadib marka waxaan leenahay start download marka sidaasi fudud ayaad kusoo degsan kartaa oo barnaamijkani Sondi SFX-ka marka aniga hadeertan ma rabo cancel aan iska yara dhahno
intaan ka yar bixin waxaan ku ogeysiin lahay Sonde FX yadani inta badan waxaa laga yaabaa qaarkood in laguga yara qabsado waayo inta badan waxyaabahani dad ayaa juhdi kusoo yara bixiyaan waxayna u baahan yihiin in laga sii iibsado marka waxaan kula wadaagi doonaa haddii aad qiimo yar aad haysato oo aad awoodi karto inaad bixiso meel aad ka yara helayso Sonde FX yo faraha badan oo aan lagugu qabsanaynin kaliya hal mar un aad iibsan doonto marka kaliya marka waxaan soo furnaynaa another tab kadib marka waxaan leenahay website-kan ayaad furaysaa artistlist.io ayaad furaysaa waa website aad iyo aad u wanaagsan marka website-kani muusigiska iyo Sonde FX-ka dhammaan waad ka yar helaysaa qiimo macquulana ayuu wax walba kaaga iibinayaa kaliya noloshaada hal mar ayaad iibsanaysaa muusigada ama waxaad adiga markaas rabto waayo website qaarkood waxaa yar jiraan markaad wax ka iibsato qasab ee tahay mar walbo bil walbo inaad upgrade aad ku samayso haddaadan ka mid ahayn muusigadaas way kugu qabsan doonaan waa cajiib marka laakiin website-kan wuxuu kaga wanaagsan yahay hal mar un ayaad iibsanaysaa waxaad rabta ayaad la soo degaysaa inta aad iibsatay website-kan waxyaabaha ku jiro hal price kaliya ayaad ka yara bixinaysaa marka aad iyo aad ayuu u yara wanaagsan yahay marka haddii aad fiiriso qaybta pricingka qiimaha ee waxyaabaha ay yaragadayaan sida ujeedo kan personal marka aad tahay waa $9 waxaadnu adeegsan kartaa waxyaabaha Sonde FX-ka iyo inta badan YouTube-ka, Facebook-ka, Instagram-ka iyo broadcast iyo Twitch-ka iyo TikTok-ga videoga aad samaysay muusikadii website-kan aad ka gadatay ama Sonde FX-ka aad ka yara gadatay intaas platform ayaad yara dhigi kartaa laakiin YouTube-ka Sonde FX-ka ku yar jiro uma sii gudbin kartid platformyada kale waayo ayada kaliya inaad ku yara adeegsato ay rabtaa YouTube-ka laakiin website-kani wuxuu ku ogolaanayaa inaad dhammaan wixii aad ka yara iibsato in aad YouTube-ka, Facebook, Instagram-ka wax walba aad yara dhigi karto marka qiimo ahaan marka waxaa yara fiican midkan $16 sida ujeedo commercial work, talent work, paid ads waxaysiin waad ku samayn kartaa kuwa ganacsiyo waad u adeegsan kartaa broadcastigadaada waad u adeegsan kartaa ayu shay ayaad u adeegsan kartaa kaliya marka haddaad lacag yar haysato waxaad leedahay qaybtan iyo 16 yar iibso marka intaan ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkani haddii aad ka yara faa'iiday muuqaalkan fadlan la garee lana wadaagan asxaabtaada muuqaalkan si ayagana u yara faa'iidaystaan haddii aad nagu yaro cusub tahay nagu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka kadibna furanaya gambaleelka si ay kusoo yargaaraan muuqaal walba aan soo gelino waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan inta badan janaalkan waxaan ugu yaraadlaa arrimaha multimedia ugu dambeyntiin waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waa inoo muuqaal kale guulaysta bye